ليس مرحبيي ليس عفيي wax kasta xaray ka dhalay laga noqday natiijadii golaha baarlamaanka soo baxdana la aqbalay. Arrintaasi waxay rasaas ku ahayd, waxay dil ku ahayd cid kastoo aragtida beeshan Daaro Ismaaciil leeyahay ka soo horjeeda. Waxay liddi ku ahayd cid kastoo ka soo horjeeda dadkani inay yurub noqdaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda xasilooni dhulkooda ka jira dad ka soo horjeeday baa intaasiba waxay ku qabeen xasaasiyad. Puntulaan oo daga qalay, budlaan oo kala qaxay, budlaan wax weey laba grup loo kala baxay, intaas laga shaqeynay, intaas waqti badan juhdi badan iyo dhaqaale ay ku bixiyeen waliba ragga fila Soomaaliya uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii doorashada uu kala calaf qaaday. Shan bilood kadib maxaa cusub hadaba Puntulaan maxaa ka cusub? Puntulaan waa loo soo qalab qaatay, waxaa la doonayaa Puntulaan in laga abuuro xasilooni darro, waxaa la abuuray ciidamo. Dabcan calooshu shaqaystayaala ayaa laaluushu dhaqaale loo qoray ciidamadaasina fikti ugu horreysa ama tallaabadii ugu horreysay shalay bay qaadeen waxaana ay weerareen mid ka mid ah saldhigyada gobolka bari gaar ahaan Boosaaso. Ciidankaasi waa ciidankii BSF oo dadka reer Puntland markii hore ay yaqaaneen ciidankani loo waxa weeye tababaray ama loo qorsheeyey la dagaalanka nimanka argagixisada ku dhex milmay siyaasadda. Tanan badanna runtii lagu qabsaday. Maanta cidda la soo dhex marayo ee Puntland la rabay in lagu burburiyo xasilooni darro laga abuuro waa ciidanka BSF. Saldhigga hadda waa dhageysanaysa taliyaha booliisku Muumin uu ka hadlay saldhig ku yaala Boosaaso ayay weerareen. Laban dambiilayaal ayaa ku xunaa, labadaas dambiile ayay ku mamarsooday in loo soo daayo meeshuna fodo maaha nidaam iyo system. Baa ka hirgelay oo ka jira oo ka shaqeeya oo Puntland ay hoggaanka wayso. Nimanku waa weerareen, dhaawac baa jira, khasaaraha labadii dambiilina waa la baxeen. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye waa in dagaal iyo dhibaato kale ay bilaabato isku horimaad si cadowga Puntland ay uga faa'iidaystaan. Haddaba reer Puntland waxa rabaa maanta inaan la taliyo waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedaa nidaamka dimuqraadiyadda aad gaadheen, horumarka aad gaadheen, iyo xasiloonida dalkiina iyo deegaankiina ka jirto. Waxbarashada aad helaysaan, nabadgelyada haysataan, ganacsigiina intaa cid Soomaaliya idii ogol ma jirto. Waxaa la isticmaalayana waa kuwa caloosho shaqaystayaala oo kuwa hadda BSF maamulima diyaanoo miidhan ayaa la adeegsanayaa. Lacag lagu soo siiyey, laaluush lagu soo siiyey, dantooda iyagu waxa weeye waa inay laaluush helaan wey. Puntland jiritaankeeda, wanaageeda iyagu ma muuqdo. Kursi baa muuqda, kursigu waa calaf. Ninkii Ilaahay u calafo ayaa helaya, ninkii Ilaahay u calafana marabaad uu ku guuleystay oo madaxweyne Dan weeye. Haddaba xogta waxaan ku hayaa nimankan gobolka bari mooye meel kale oo ay fadqado ka samayn karaan ma jirto. Garoway maanta waxay isdhaheen meel weerara oo nin baa lagu qabtay dambi, xabsiga la dhigay, waxay isdhaheen weerara. Dadkii reer Garoway ayaa ka soo horjeestay oo diiday oo yidhi anaga deegaankayga xabada kama dhacayso oo laguma dagaalami karo. Kadaalig magaalada la yiraahdo Gaalkacyo lagama yaabo inay dambigaas iyo wax nidaamka dowladnimada ka soo horjeeda ay ka hirgeliyaan ama ay ka sameeyaanba. Meesha u jabto waa bari wey, bari miyaana dad ku nooleyn, miyaana dad deegaankooda iyo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda jecel miyaana jirin. Waxa weeye hadaba runta idii sheegay hadaba reer Puntland gaar ahaan reer bari. Reer bariyow howlgalladu waa fara badan yihiin. Puntland waa geed damal ah. Reerka harti la yiraahdo Daaro Ismaaciil oo dhan baa ilaashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisina ka ogolaamayna wax Puntland burburinaya ama liddu ku ah. Hadda ka ogolaamayna isku siban gacanta u saarana. Hadday tahay dowladda ISIS qaatumo, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay beesha harti, hadday tahay beesha Daaro Ismaaciil, isku siba gacan loo saaraya. Ninkasoo Xasan Sheekh Maxamuud laaluushii lacag ka soo qaato Puntland baan burburinayaa. Puntland baan burburinaya, laaluush ku qaadanaya. Horena way u dhacday dad noocaas oo Puntland isku dayay inay lacag shisheeye, lacag u soo qaataan si ay Puntland u burburiyaan. Meelahay mareyna waynu garanaynaa. Boosaaso shalay markii la weeraray, wiilasha Cali Sulaymaan lagu dhaawacay, hadday ahaan lahaayeen kuwa midiyada daabkeeda gacanta ku haya, hadda lama weerareen. Soomaalidu waxay tiraahdaa miskiin baa miska la fuula leh. Markii la ogaaday inay nimankaas yihiin ayaa la weeraray oo lagu dhiiraday
darawal laguma dhiirin karo, kalkacayn laguma dhiirin karo. Waxaan ujeedka hadalkaas aan ka wadaxa weeye, haddii aad dulmiga diidid, haddii aad diidid waxa naftaada waxay u baahan tahay, nabadgelyadaada waxa lidii ku haddaadan obasid ku noqon, hadda kabaha laguga dulmarayaa. Waana sababta ay waxa weeye Puntland looga abaabulayo gobolka Bari qorshe Puntland looga waxa weeye lagu duminayo Xasan Sheikh Maxamed laga soo qaatay. Waxaan kula talin lahaa annaga horgalladu waa nala joogeen horgallo waa ina cambaashow midan buu ahaayo dadkeegu gacannay waa la wada saaray gacan baa la wada saaray ina cambaashow midan baa galka meesha la yiraahdo Bari jooga oo Xasan Sheikh Maxamed laga soo qaatay. Waxa duulaanka lagu yahayna reer Bari waan si gooni ah ula hadlayaa waa dekedda boosaaso aqaalaha idin soo galay nabadgelyada ku jirtaan waxbarashada si nabadgelyada u aasa dadka ogaada dad baad jira inaan noolaatan xitaa diidan meel ugu soo wada jeesta Puntland cidda kusoo duusha waa cid daarood kusoo duusha waa cid khaatimo kusoo duusha waa cid Puntland kusoo duusha waa cid hartiya daarood Soomaali kusoo duusha isku sibanu difaacna marka ogolaananno geedka damalka hartiga daaroodu harsanayo cidii laanku ah marka ogolaananno horgaladaan idii carabaabina meel ugu soo wada jeesta dan aydii wadaan ma jirto weligood ba waa la yaqaan meel ay wax wanaagsan ka faleen lama arag Puntland maanta waa isku filan tahay dadkeedina waa garab taagan yihiin waxa Puntland loo diidan yahay waxwey oo Xasan Sheikh Maxamed u diidan yahay waxwey waa dalmudu ka noqo ciidamadeedu kan Puntland ciidamada aan keeno dhaqaalahaaga aan kula maamulo qalinkaaga aan waan qaato xarabaan ku qoro waa waxa maanta diiray xawayn diiday ee Itoobiya dabada uga galafta gareen ha waxa weeye waxa madaxweyne dani uu diiday waa waxa Puntland diiday weey Puntland waxay leedahay war talaba waa la wada leeyahay tala gooyaha laga wada istaagay oo aan cid gooniya aanay leeliga u haymay Puntland raadinaysa oo Soomaali wada leedahay marka Puntland meel kale laga soo maray waa la waayay meel kale oo waxa weeye la isku dayay waa jirtaa maanta meesha fadhido in ciidamada lagu abaabulo ciidamada lagu abaabulana Puntland ay qalaas ka dhaxridaan madaxda Puntland shacabka reer Puntland daaro Ismaaciil iyo Hartiba meel ka soo joogan waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca jiritaanka dowladnimada Puntland inay u diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan insha Allah ta'ala rajeynaya qodobkaas waa qodob qodobka kale madaxweyne ku xigeenka dowladda SSC Khatumo Dr. Maxamed Shiine muddo toddobaad ah waxa uu qabtay shaqooyin aad u ballaaran waa aad baa loo mahdiyey waxa weeye dowladdeenu waa dowladda kaliya madax kanoorka ahayn haddii madaxweynuhu maqan madaxweyne ku xigeenka baa shaqeynaya madaxweyne ku xigeen Dr. Shiine masaafada uu jaray shaqada uu qabtay waxaan rabaa inaan halkan ka carabaabo u mahadnaqno andhar madaxweyne hore u soco waa kugu ammaanaynaa mas-uul kasta oo shaqeeyana in lagu mahadiyo oo la taageero oo la yiraahdo waa mahadsan tahay waa muhiim weeye shaqooyin muddo badan xayirnaa oo dadku ay aad iyo aad u naawulayeen ayuu madaxweyne ku xigeenku muddadaasi qaaday wuxuu booqasho ku tagay degmada Xudun ee gobolka Sool si uu halkaas ugu korgalo xaaladda bulshada reer SSC Khatumo ee halkaas ku sugan isagoo dhisay golaha deegaanka ee degmada Xudun taasoo ka dhigan maamul daadejinta tuulo ilaa gobol ilaa degmo inuu ka hirgeliyo nidaamka dowladnimada ee SSC Khatumo qodobka labaad wuxuu kormeer ku tagay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda hawlaha guud si uu ogaado xaalada shaqadoodu ay marayso qodobka saddexaad wuxuu dib u hawlgeliyay golihii deegaanka ee degmada Taleex taasoo uu ku dhawaaqay si toosan haddana u shaqeeya wuxuu shir gudoomiyay shir degdeg ah oo laga hadlayay xaaladda difaaca deegaanada SSC Khatumo oo madaxweyne ku xigeenku u go'aamo ama awaamiir uu ka soo saaray waxay ahayd markii xoogaa maalmihii dhaweyd dalaaq uu socday ee ciidamada heeganka la geliyay wuxuu kulan qaatay gudiga difaaca ee maamulka halkaas oo warbixin kaga dhageystay isagoo amray in ay adkeeyaan difaaca deegaanada SSC Khatumo wuxuu magacaabay gudoomiyihii iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Sanaag waxaana uu furay inay halkaas ka hawlgalaan inta caasimada hore gaabana gacanta lagu dhigayo inay ku sii shaqeeyaan deegaanada ku dhow dhow magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cori Gaabo waa qodob muhiim ah
oo bulshada reer arigaaba ay isa sii qaato markaasi degan ay aad iyo aad u sugayeen. Wuxuu soo xoray kulan aqooneed ka socday magaalada Las Anod, kaasoo u dhexeeyey culimmada iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo in la horumariyo aqoonta midda maadiga iyo midda diinigaba. Wuxuu saxeexay miisaaniyadda maamulka ee si qaatumo inay dhaqan gasho, taas oo soo gudbisa wasaaradda maaliyadda, waana qodob muhiima weeye. Qodobkaasi miisaaniyaddu waa waxa dowladnimadu ay ku shaqeyso weeye. Madaxweyne ku-xigeenku qodobkaasina waa uu ku guuleystay shaqaalaha kala duwan ee dowlad goboleedka ee si qaatumo, iyo ciidankuna waxay helayaan xuquuq rasmiya maadaama baarlamaanku ansixiyey madaxweyne ku-xigeenkuna uu qalinka ku duugay. Meel shaqo ku tagay jiidaha hore ee difaaca ee si qaatumo si uu u kordhiyo xaalka ciidankeena, isagoo hoosta ka xariiqay in ay ka go'an tahay daryeelka ciidankeena, waa shalay isagoo ismada hogaaminaya. Waxaana loo xaqiijiyey toddobaadka soo socda inuu safaro dhaadheer ku kala bixin doono gobollada Sool iyo Sanaag, isagoo tegi doona jiidaha hore, isagoo ciidankana runtii dhiirigelin ballaaran u sameyn doona. Waa guul weyn weeye. Waxaan qodobka usoo qaatay dowladdeenu madax ka nool maaha. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, madaxweynuhu ku-xigeenka baa shaqeynaya. Haddii madaxweynuhu ku-xigeenka maqan yahay, madaxweynuhu baa shaqeynaya. Shaqadu inay markasta socoto. Qodobka ugu muhiimsan ee mahadda leh ee madaxweynuhu ku-xigeenka ku hambalyeyna waxa weeye arrinta maamulka dejinta. Dadkeenu waa inay helaan maamulka dejin. Dowladnimadaad maqashu waa service. Dowlad waa service waxay bixiso. Tuulo ilaa gobol ilaa degmo, waa in cashuurihii laga qaadaa, waa in maamulkii degmada la helaa, waa in booliiskii la helaa, si hay-aduhu ay uga howlgalaan oo meeshu ay nabadgelyo noqoto. Marka waa bogaadinay waa waxa loo doortay xukuumadda weeye, waa waxa loo doortay oo loo igmaday weeye xukuumadda. Marka guulii gobonimo aan leenahay, guuleysta insha Allah, khayr badan bay idirsanaya insha Allah.